مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدن موسبيح عبدي ايا كقيب قلي مناسبة اساس كبنك قدحة جمهوريه الصومالي لان ايا سمين تشيلن كالعاكتا تاسو احايد سند قريدي سودوناد كنا استيسنيد سند يكون يساقال بغولي افر يساقاشن كي وحنا مدحوينها جمهوريه الصومالي لان موسبيح عبدي مدشن كوه ليني حمنك كميدة قولها وسيره دا مدحة سراء بنك قدحة جمهوريه الصومالي لان مسؤولين كسعودة هايدها مالية دي قرنكا سياسيين مدحت الدقنكا ترياش عدم دا قلب كسيدا مسؤولين حلال كالدوانكا هاي حكومة دا ترادة حيسا اي مرت الشرف قلاي قدوميها بنك قدحة جمهورية دا سومالان علي عبدالله الظاهر اي شرحي وحيابها اقب سومي بنك قدحة جمهورية دا سومالان اي قولها وكو طلاب صدي مددي وچري مدن مدح وينا مدن يالي مروين وحفر حادي نوعا وجمهورية دا سومالان اي شعب كيدا بفر حادوه iskutashiga iyo tala wadaaga waa taynu maanta xusayno sadoguuradii ka soo wareegtay aasaaska iyo dib u dhiska dib u kicinta hay'adaha ugu mudan qarankan oo ah banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mid ka mid ah astaamaha qaranka hirgelintiisa oo ahayd inuu qarankan yeesho لعاق وقارة مادام حرية دي سي دي بولا صور نغضي لابا كونيو سقال بقول يكو بيساقاشكي هيا ده مالية ديد وبانك النحوية هاي هو يدود وحوية فكونا ده وقوة وين قرنك قناع صدي محمد سعيد دعالي دهبشيل قدوميها أرور كبانانك اي جمهورية دي سومالا خليف شيخ عمر قدوميها ركتا قناع سكي جمهورية دي سومالا شمال عيديد إبراهيم iyo wasiirka maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa iska daba maray wax qabadka bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maraaxilkii uu soo maray iyo mustaqbalka waxyaabaha uu ku duuli doono iyadoo la burburinayo dalka dal aan dhisan aanu joogno oo dambe la burburiyay oo dambe dal cusub bilownay taa waa soo joogay waxaanu soo joognay markii lacagta la soo daabacay ee loo yiri zero ku dara ama zero ulaniyood taana waa soo joognay waxaanu soo joognay markii barwaaqadan laga tirinayo la sheegay marba halkay ka soo qaadmisay waa soo joogay baabush sarigu meel fiican buu soo gaarsiiyay ilaa intada waa daadihinayna waa tii laga sheekeynayay lacagta aanu gelinay dalka marka waxaan ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad loo joogsid oo qof cusub kaagu ma hayno oo aanu imika bilowno adigaanu kula soo jabnay adaanu ku naqaana adaanu ku barana marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo ku garab siinayna joogitaankaaga anigoo ku hadlaya magaca bangiyada jamhuuriyadda Soomaaliya waxa la yahay hambalyo horsocodka iyo horumarka qarankan gaaray calaacal lagu ma qarin karo farxad bay noo tahay shilinkaasi calaamad wuxuu ahaa ummad isku tashatay ummad xalalkeedii dhexdooda waxay u yaqaanaan Somaliland solutions to Somaliland problems. Dibki iyo caqabadihii markaas 1990-yadii in hor yaalay oo ka mid ahayd caqabadii ugu weynayd ee dhaqaale la'aanta iyo dunidii ina go'doomisay inaynu isku tashanay oo shilinkeenu inoo noqday halkii ugu horeeyay. Maanta halka aynu marayno sida guurada gudoomiyihii ugu horeeyay markii la magacaabay بريحة شعمر أسكر يا أحمد عبد البرف الله الله ونحرسته هل كي أمري سيارنتو يا ما توس الدقوري وعلي ظاهر لك المي يا عبد الرحمن وسنا جا استماع هر مركا يكارين هذه أدمان وهم بليانيا كان عصب وح بربر صعد الحرطة هاي دولة نبدة دولة نبدة أي قيمة هاله نبذ قليلة أي قيمة هاله شروع جاي لكوه الشيء نجاي نصب السنة وأنا قيمة هذا مدح وين المناسبة ده هو صدح مناسبة ضد هو يسوي تجي مناسبة السنة الجورية ده شيلينكا مناسبة كور بانكينكا مناسبة ده نجح ليكا بنجا كده وهم تيم مالين تاريخ يوي مدن مدح وين مدن يالي مروين بنجا هي حرمك هو يسكول ماي ميلان بنك تشرين حرمرنا ما تشرين
بنجو هو بركولن والسوق ومشى لقاش اللي يسيو العقد مدري ماذا حويني بنجينا لها وحوحي شقوينا دي هذه مهمة وحي نوحي السارية هاي شقوين رنتيان لقا مار نكرين مر وبنجيغا دولد مرنا وبنجيغا بنجيادا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyay cid kastoo gacan ka geysatay horumarinta hay'adaha maaliyadeed ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay horumarinta banka iyo dhismaha hay'adaha ama financial institutions ka oo fara badan private iyo public ba waxaan halkaa ku gaarnay waa wada jir iyo yoolkeena oo midaysan maanta hadii aynu eegno inta baaranka saddexda qodob ee aynu ka dhaxlaynay iyada la furayo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dul istaagay qiimaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leedahay halgankii SNM iyo dagaalkii burcaduuray ee 17ka bisha October sanad kasta la xuso oo maanta ay ku beegnayd maanta waxa ka mudan oo qaranku xuseeya 17kii October dagaalkii oo ku dhintay lix oo ka mid ahaa asaasiyashaas ragga maalinta tirada yaraa ee halkaas saadayaal uga bilaabay hamada ay lahaayeen iyo ujeedadii ay naftooda u hureen ayaynu maanta ku dhisnay qaranka dhan ee taagan ee aynu u bogeyno oo inagu wada waajibaa inaynu iyaga uga abaal celinno in aynu xajino arrinkii ay u dhinteen oo ahaa qaran Soomaaliland oo adduunka ka mid ah oo madax bannaan oo xorriyadiisii dhexda kii la soo noqon iyaga iyo kumanaan kale ku taasi u dhinteen taasaana maanta la xusaa oo maantii shahaadada maanta waa alxamdulilaahi halkaa aynu marayno iyo wanaagga aynu hayno waxaa iyana mamnuuca dadka naftooda u soo horay u soo dhibaatooday ee awoomahoodii ciidda ka badan inay jooga ee maanta SMT u dambeysay in qof dalka jooga oo idhaahdo maalinta la xusaya annagu dhulkaan xaadnaado ma cisihin waxaa ka mid ah in la idhaahdo SRM ma naqaano waxaan uga tagto oo weliba la caado 17kii maanta waxaan joogaa maanta burcaduufay yaalaga balaabdayaal distoorkii mamnuuc ka tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa adkeeyay ahmiyadda nabadgelyadu u leedahay horumarka qaranka iyo jiritaanka bulshada abaanta ku faraxday dawladda marba jirta dawladda joogtaa waxay gacmaha isu geysaa waa nabad waxaan ahay ka rajaynayaa in ay dhammaan tahay shicib iyo dawladba gacmaha isu geeyay nabad nabaddu waxay leedahay laba cadow cadowga ka dibadda kaaga soo duulaya ee nacab jiritaankaaga ee diidaya horumarkaaga iyo wax badan naanidaada ka waa inaynu u midownaa oo aan sheekii inaga dhexgala dhexdeen ka labaad waa ka lagu soo dhex tuuro ama taradu ka xumaato ee dhexdeenna ka abuura xaalad nabadgelyadu khalkhal gali karto saddexdaaba waaniyadu cana isugu daraynaayo waxaan leenahay waa marka hore waxyaalaha distoorka ku qorannay ee danta inoo ah awdhowr madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray murashaxiinta ku loolamaya doorashada madaxtinimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka midka yahay iyo ururada u tartamaya xisbinimada ururada iyada maanta tartamaysa waxaa lagu waajibaa waa fariin halkan u diraya wax walba inay meel dhigaan horta nabadda ku keenaha hadii tartanka xisbiyadu waxyeelo inoo leeyahay uu qaranka khalkhal gelinayo yaa qabanaya waxaa qabanaya acyaanta dalka oo aan maanta erega wadahay inta halkan fadhiya ku kala maanta ololaha ku jiro waxyaalo badan oo sharciga ku gafa diintana ku gafa akhlaaqdana ku gafa ayaa ka socda inta waaro iyo isugu tag iyo inta hoggaaminaysa doorashooyin oo iyaga ay ka muuqato akhlaaqda waayeelnimo ee dadka iyo dalka iyo diintaba u dareenaysa inay u tartamaan
أيها كوكا هذا الجرو وين كان الجرو وين أنا إذا كنت هذا هو شخصه ماذا حناها الجمهورية ده أي يري عدي برو هذا عقل حرهيد وين كان إنه أنتها كل كلامك عن كل جواه وايو أنت تفتمني نوري بين وري وتقبنا الحين حليلي لي مدومي حسبي وزير كريمة أبوها مجاهد إمبرعو قاري يسي وتي يكوي دبس بعد الشيء ذي لا داره ألا مرة أو قاري صلا مرة يخبر عام تقد في ليه وحيه رجع هذا شو هو يرجع مرة كوارث هذا الأمر تاسع داخلي وحيه سجى تاجر سارة فرق كلام كسي درم بفريرو كدومي هي كلام برش عاجز بيسوي لي لعنة مجال كسارة أريمة عاي كاسي وأنا نسألهم ونقول خلقهم إلى أن تكسر جاريو والدولة دمر الدولة تدي لغة سوسيو مفكرة دورته وحكم عطينا الشعب كسومار إلى يرك تغير يا شعب سياسيين تترتك وضعه إن آد يا آد لوقف توحك استقوا أبو الكلام في المرحلة الأخيرة